u dhaqmaan ay u qabaan ay ugu dhawaaqaan in la doono waaye qaybta labaadna waxay ku salaysan tahay jumalka moogta jumlada markaan hadlayno cali biyuu cabay marka ficilka iyo faacilka iyo mafcuulubihiga carabiga dadka yaqaano qaabka uu isugu xigo iyadana tarkiibteeda oo syntaxka ah yaa daraasaad lagu suubinaa dadkaa markaa cilmi afeedkaa sameeyeen waxay soo saareen oo ay soo bandhigeen inuu afka soomaaligu uu ka mid yahay afafka bahda kushitiga marka su-aalaha la isweydiin kara waxaa waaye kow afka kushitiga xagguu ka yimid yaa ku hadla maaragtay marka haddii oo maaragtay aan ka bilowno mathalan yaa ah dadka afka kushitiga ku hadla waayo hadday aan isku dayo inaan ka jawaabno dadkaas waxay ka soo bilowdaan deegaan ahaan koonfurta bari oo masar suudaan bay soo maraan eritrea ay soo maraan jabuuti ethoobiya kenya soomaaliya bay soo maraan marka dadkaas marka yaa ka mid ah dadka waxaa ka mid a soomaalida waxaa ka mid a oromada waxaa ka mid a beejada waxaa ka mid a saaxo waxaa ka mid a iraqwe waxaa ka mid a bayeso waxaa ka mid a rendile waxaa ka mid a dad la yidhaahdo boni mogta boni baa ka mid a marka bahdaas baa waxaa la dhahaa bahda afka kushitiga xaggee yuu afkan ka imaaday marka muxuu da-diisuse maxay tahay da-diisu waxay ka badan tahay 7,000 sano ka badan tahay xagguu ka yimid wuxuu ka imaaday suudaan buu afkan ka dhashay suudaan buu ka dhashay waxaa la sameeyey dee waa la raad raacay tatabuc baa la sameeyey way soo degeen ethoobiya ay soo mareen ethoobiya buuraha way ku hakadeen laagaha lasoo maray laagtaana iyo laag abaya turkaana la imaaday kenya waqooyigeedaa la yimid immigrationkaasi u socday markaa markii xoogaa dee 5 qarni 6 qarni la socdaba waxaa dhalanaa afguri cusub baa dhalanaa moogta marka waxaa afku u yimid markaas zoonkan hadda aan leenahay boni marka boni waxaa waaye waa xuduudda dhulka soomaalida waa reserve haddayah dad ugaarsata ayaa ku nool marka dadkaa boniga la dhaho magacyo badan bay leeyihiin bonina waa la dhahaa aweerna waa la dhahaa waatana waa la dhahaa maaragtay dadka qaarkoodna boni ma dhahaan soomaalidu bon bay dhahaan moogta marka afka soomaaliga annaga aan ku hadlayno hoygiisa dadkaasi afkay ku hadlaan waaye moogta marka waa zoonahan markaad kenya joogto ichara iyo masalani oo haddana dhinacaan kiyambooni iyo badhaadha loo aado aaggaas bay dadkaas afkaa ku hadlaa ku jiraan moogta way degan yihiin waa meel oo reserve ah oo aan xoolaheeda la leyn iyaga kaliya ku nool waa dad yaro gaagaaban oo u eg maaragtay sida boshimenko kale ay u eg yihiin marka dadkaas ayagu ka dhashay afkan soomaaliga ah oo annagu aan ku hadlayno marka hooyga barota soomaaligu halkaasu ka imaaday halkaasu haddana wuxuu ka bilaabay hayaan wuxuu qaaday xeebta marka xeebta markuu qaaday oo qarniyo laiska sii guurayay waxaa dhashay afgurigan dadka la dhaho jiidada moogta baa dhashay dadkii dhinaca buuraha ethoobiya aadeen iyagana waxay u siqeen oo maaragtay kushitiga ahaa dhinaca bariga oo dhinaca soomaalidu ay jirto markaas qaabkaas baa marka afkan kushitiga uu ku camimay zoonkan waqooyi bari maaragtay su-aasha kale oo aan isweydiin kara waxaa waaye maxaa loo doortay dee magacan maxaa loo leeyahay kushitig maxaa loo dhahay hiboteska ama nadariyaadku iska badan karaan laakiin waxaa waaye kow mid waa diini moogta diinta waxaa la dhahaa nebi nuux dee wuxuu dhalay saam iyo xaam iyo yaafit buu dhalay marka xaam wuxuu dhalay misraim iyo kancaan iyo kuush iyo buut marka horta kuush xaam baa dhalay waa nin madow waaye dee moogta kow waxaa kaloo jirtay soodaan boqortooyaa ka jirtay boqortooyada waxaa oo meesha afku ka dhashay waxaa jirta boqortooyada waxaa la dhihi jiray kuush
boqortooyadaasi sideed qarni ka hor dhalashadii ciise ayadaa dumisay faraacinadii mowti afkana aagga uu ka dhashay aagga waaye maaragtay marka aagga uu ka dhashay iyo fikirkaas oo maaragtay oo diiniga ah marka la isku daro boqortooyadaas caasimadeeda waxaa la dhihi jiray marwa ayaa la dhihi jiray mowti marka labadaasoo la isku daray wuxuu ka imaan karaa marka magac yuu ka imaan karaa marka innaga marka fikirkan waxaan ku gunaanadeynaa afka soomaaliga ah iyo dhaqanka soomaaliga xooggiisa waa lokaal haddii waddankani waddan faaruq oo la yimid uu ahaa dee dadkii imaadeen afkoodii baa lagu hadli lahaa haddaba waxaa dhulka degan dad weli carab ah oo yaman ah oo meel walba ka imaadeen af soomaaliga ku hadlaan afkoodiina waa yaqaanaan marka waxaa waaye hadday imaadaan iyadoo ay faaruq meeshu tahay afkoodaas baa noqon lahaa afka meesha looga hadlayay marka meesha dad baa deganaa dhaqan baa jiray af baa jiray marka nadariyadan baa xoog leh mowti qodobka kaleeto laba qodob baan raacinaa qodob waa gunaaned waxaa waaye iyadoo marka sidaa loo degan yahay baa islaamku dhashay mowti islaamku markuu dhashay dadka soomaalida ah waxay noqdeen dadkii diinta islaamka xambaaray faafiyeen haddana galbeed la aaday waddadii iyagu ay ku yimaadeen dib ogula noqday ama koonfur ha noqoto ama dhinacaan oo maaragtay etoobiya loo aado dadka soomaalida yaa faktorka faafinaya diinta islaamka ahaa marka annaga intaasaa lagu darsanaa laakiin waxaa waaye aaraadu markaad dhinac fiiriso saa isuma diidayso mowti marka qaybta hore marka oo presentationkeenna labadaa iskool baa jira iskoolka cilmiga ah wuxuu leeyahay dadka soomaaliduhu waa afka ay ku hadlaan waa af afrikaana muuqaalkeenna markaad fiiriso 3,333 kilometer oo xeebaan leenahay hindaa imaan kara hadda caruur baad dhasheen idinka waad soo qaxdeen caruurta generationka aad dhasheen soomaaligu waa haaf hadday iska sii joogaan soomaaligu wuu tagaa muuqaalkoodu wuxuu noqonaa afrikaan laakiin dhaqan ahaan iyo af ahaan iyo kulli wuxuu noqonaa maaragtay ingiriis marka cid walboo timaado gabdho soomaali ha guursadaano ha ku dhalaano ha ku noolaadaano laakiin culturka meeshaa ka jiraya absorbation sameynaa laakiin dhulkaani dhul cidlaa oo faaruqa muu ahayn yaa waxaana deganaa dadka annaga hadda aan ka soo jeedna maaragtay yaa macnaheedana maaha inuu xad ku xidhan yahay waa la imaanayay haddana waa la yimaadaa mogta marka waxaa waaye hadda marka qaybta koowaad marka oo isirka soomaaliga ah iyo dooda laga qabay waa halkaasay ku eg tahay waxaan marka hadda samaynaynaa markaas inaan u gudubno qaybta labaad oo barnaamijka maaragtay aad baad umahadsan tahay rofeor maxamed cabdigandi waxaan jeclaan lahaa qofkii su-aal bal qaba intii hore ee dhammaatay ee isirka dadka ku saabsanayd iyo bal lagsharkii rofesorku jeediyey ciddii wax ka odhan karta inay gacanta taagto aanu mikrofoonka siino asalaamu calaykum horta waa mahadsan tahay rofeor waqtigaa qaaligaad noo hurtay inaad ingiriiska noogu timaado aad naga jaahil bixiso arrintan soomaaliya ku wareertay laba su-aalood mid maybe maad ka fargarayn baan umalaynaya midna waad ka hadashay haddaad tiri soomaaliya waxay kasoo jeeday dadka la dhaho ama aynu ku abtirsanaa ama aynu ka mid nahay qolooyinka ku bahoobay kushti marka ma la dhihi karaa qabiilkeena markaynu ka tagno kuwa aynu nahay oo hadda aynu isku naqaano inaynu dusha ka nahay qabiil kushti la dhaho oo dadkaa kale aynu la wadaagno horta middan oo kushitiga ah waxaa waaye dee afkii baa loo abtirinaa ma ahaane dadkaas dee af ahaan xilli waxaa jirtay la ahaa hal mid ah waa la baahay afkuryaa dhashay development fara badan baa dhashay waxaa laga yaabaa adi haddaa dad oroma sheekeynaysa aada maqasho inaadan si fiican u garan cafar sheekeynaysa dad aragto inaadan si fiican u garan beeje inaadan si fiican u garan marka aflatin marka la dhaho isbaanishku ma aha faransiis faransiiskuna ma aha talyaani moogta talyaaniguna bortuqiis ma aha laakiin haddii dib loo noqdo oo ereyada aan la kala amaahanayn la aado hadda baybalka oo kaleeto laatiin baa lagu akhriyaa marka laatiinka lagu akhrinaayo cid walba waxaa laga yaabaa inay fahmaan laakiin haddii faransiis iyo talyaan iyo bahalka maxaa laga sheegay bortuqiis iyo isbaanish lagu hadlo wuu kala duwan yahay marka tan waa un abtiris su-aasha aan qabo waxa weeyaan markii aad magacda sheegaysay loo yaqaan bal dhihi jiray soomaal dadka dhukaa dega
waxaad markaad Aksum sheegaysay magac baa jiri jiray la yiraahdo Abyssinia, kaas maad iloodi mise ogaal baa uga tagtay mise ummadan lama odhan jirin. Berber, eriga Berbera markaad lahayd, mid la odhan kareen inay dadka Berberki ahaayeen North Africa ilaa maa soo daadegay maxay Algeria intay kasoo daadegeen ilaa halkaa soo daadegay. Ibn Battuta buugiisa ku sheegay dadkaasi Berberada miyeen Berber ahayn. Su-aasha saddexadan soo koobay, markaad iminka ka sheekeynaysay Kush iyo maxay ahayd Soomaali, marka keebaa qabiila marka laga hadlayo ethnic amba ethnicity, marka ma Kush baa noqon doona qabiil oo Soomaalidu markaa maxay noqon doonaan magaca Soomaali wax qabiil ka hoose u noqon doonaa? Maadi fahantay malaha su-aashaha ugu dambeysa. Horta Abyssinia Ethiopia lahayaa, erayga Abyssiniana waxa waaye corruption oo ku dhacay erayga carabiga oo xabashi moogtay Al-Habasha yuu ka imaaday Abyssinia, marka Latin ahaan loogu dhawaaqo phonetic ahaan. Marka inagu meesha aan ka hadlayno Abyssinia maaha, annaga Abyssinia maananahay, waxaan ka hadlayno waxa waaye waa deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed. Ethiopia iyo Abyssinia hadda dad fiiriso waa amxaarada waaye. Amxaarada iyo Tigreegu waa Semit, afka ay ku hadlaan waa Semit, laakiin dadka intiisa kale oo ku nool Ethiopia marka laga reebo beelaha ku nool koonfurtan oo Sidaame iyo ku nool oo qaarkood ay la af yihiin koonfurta Suudaan, waxaa waaye majority-gu waxaa waaye afkan hadda aan sheegayno annaga aan la bahdanahay baa lagu hadlaa. Marka Abyssinia waxay ahayd boqortooyadii xabashada ahayd oo dhul dheerta deganayd. Meesha aan ka hadlaynana waxaa waaye waa Soomaali. Kush qabaailka wuu ka wen yahay, waxaa laga hadlayaa origin iyo asal iyo evolution iyo meesha laga bilaabmay maaragtay baa laga hadlayaa. Isbedello fara badan baa dhaceen marka daraasaadkaas baa dadkan isu afdhow isu ururinaya oo magaca u bixiyeen, laakiin halka dowlad oo kale oo la dhihi jiray waxay dowladdii Suudaan ka jirtay. Berberi nimankan carabta oo Mascuudi oo kale marka ay ka hadlayaan oo ay yimaadeen Berbera, waxay leeyihiin Berberiga waqooyiga Afrika ku nool iyo Berberigan oo xeebtan ay ka hadlayaan isku hal maaha moogtay, hadday noqoto af, hadday noqoto muuqaal, hadday noqoto marka Berberigan waa Berberadeennaan oo Soomaalidu dhulka ay degan tahay ah. Berberina ama Libik dadka la dhaho waxay ku af iyo ku sinji ay noqonayaan dadkan hadda markaan ka hadlayna Xaam la yidhi wuu dhalay oo Misraim moogtay bay la af iyo la dhaqan ay noqonayaan marat. Aad baad mahadsant ninka odayga Khamiis Kalbaludiib gaadh kale. Jasaakallah khayr brofesor, iyo dadkii soo qaban qaabiya waa mahadsantihiin daraasaadkan cilmiga ah oo aada loogu baahnaa. Laakiin brofesorka waxaan rabay khayr allah si 89-kii markaa uu xamar joogay aanu waxaan dhiganayay jaamacadda siyaasadda iyo saxaafadda, marka macalinkayga baa noo sheegay in research-kaasi socdo adna ku jidho markaa noo kaa sheegay. Laakiin wuxuu noogu daray inaan ilaawin, wuxuu yidhi dowladda Sweden baa maal gelinaysaa. Dowladda Sweden marka output-ka waxa yeelanaya dowladaha maalgeliya research-kan waxa ka soo baxa. Marka waxaan ku weydiin lahaa arrintaas inay jiray Sweden maal gelinaysa iyo haddii iyo research-kan aad sheegtay oo masoonida laga sameeyey in hal dhinac maalgeliyey maalgelinteeda lahaa u badnaa oo weliba tan dambe aad sheegtay cilmiga ah oo afafka iyo arrimaha noocaas ayaan wax yar ka weydiin lahaa. Iyo maadaama dhinaca kale labada aragti dhinaca carabtu aada noo sheegtay professor inay sheekooyin u badnayd maalgelinna ayaan dhicin iyo research lagu sameeyey, dhawaan waxaan anigu akhriyay buug uu nin Soomaali ah adigu 10 sano meelaha waday haddii London jooga oo research badan isaguna soo sameeyey oo aan ka iibiyey buugga oo Sheekh Cumar la yiraahdo Village ku nool. Marka in dhinaca kale aanu maalgelin helin ayaa muuqanaysa sida aan fahmayno. Marka output-ku raad ma ku leeyahay cidda maalgelisa wax ka soo bixi doona intaasan ku weydiin lahaa iyo cidda u bandeydo maalgelisa? Horta ani meesha aan ka imid iyo meesha oo aan wax ku bartay meesha research ku sameynaya Sweden maaha, Sweden ma ay maalgelin. Marka markii jaamacadaha dhiganaysaan deedinka halkan, markii aad research sameynayso waa jaamacad ka tirsan tahay ama laabka jaamacadda xiiseena
ama adiga laftigaaga involved noqonayo oo dhaqaalahaaga gashan ama hadii aad teeska sameeyayso teeska scholarship baa lagu siinaa laakiin waa inaad adu isdabirto cid ku maalgelinaysa ma jirto moqti marka aragtida dhahaysa waxba la qora oo waxaadan adigu aadan rabin cidana ii qor kuma dhigi karto hadda Soomaalidu way gabeydaa somo marka markay gabeyaan gabeyga ayaga qalbigooda ka imaado waa midka yara qalafsan oo qabiilka ay ka sheekeynayaan oo caatifadooda iyo ay emotionalka ayeen haddaad u yeedho daado wanaag iga gabay gabaygu ma dhadhamaayo moqti marka tanna waxa way researchka hadduuna waxa adu aad wado una ahayn waxaad xisa qaadu aad xisa u qabto lacag inta lagu siiyay ii sameey waxba kuma qoraysid moqti kulli aan aragtideyda Abdi waa mikrofoonka yahay Abdi Udiib Abdi Rashid Assalaamu alaykum professor aad u maasan tahay horta wax ugu qaalisan qofka binaadamka uu sameyn karo waxa waa waqtigiisa inuu kula share gareeyo oo atana asigoo wuxuu research ku sameeyay waqti saas u badan inuu kula share gareeyo ama waad ka barano I hope in dad badan oo Soomaali oo professor ay soo fiisan doonaan mid walba wuxuu bartay oo nala share gareen doon maadaama aan dad hadda soo baxay oo aan taariikhdeena waxaan naqaanaa xumaan bas iyo dagaal iyo colaad un aad u maasan tahay laba su'aal aan qabaa mid waxa weeye hadii tii waxaad dhahday qabiilka oo Soomaaliyeed oo sharafta badan oo shaqaal kulay according to Soomaalida iyo sida wax u qaybsadaan hawiyay ay galaan inkastoo aad dhahday ma galaan kulay waa sida qoladaas ay qoreen waayadaa halkana association kan ay ku jiraan laakiin burtun wuxuu u hadlay sida ayagu gaar u taagan marka waa ina labada version bayda si moqti marka xagee galaan taas su'aashidu oo sidaas miya qabiilka imaanaya marka qabiilka ka halay aday soo baxday inuu bahal ku jirinba waad gurguuri kartaa moqti maanta inta joogay barina xagaadaadiya ha su'aasha labaadna waxa weeye hadayd waxa dhaadey buugii ugu horeeyay oo Soomaali wax laga qoro wuxuu qorinin aan magaciis la aqoonin oo aba 7500 miya yaris laga joogaa erega may waxa way waa qarnigii koobaad laakiin buuga wuxuu ka kooban yahay 7500 oo eray buu ka kooban yahay okay waxa haray marka nidaam aan ku qoray nidaamka oo waygaas jiray oo dadka soo sheegay waxa kamid ah nidaam dadka inay jiray nidaamkaas rabina ogaado waxa uu yahay hadda ii sheegi kartid waa maasantaa nikaas oo waxaan u maleeynaa odayga ah oo waxaan sheegay kan wax qoray de moqti oo magaciisa aan la garanayn ninku badmaaxna uu ahaa fishing ganacsi nawu lahaa moqti laakiin mararka qaar kood markii furdooyinka uu imaado inay dadku nidaam leeyihiin meelaha qaar kood wuxuu ku sheegaa in dadka xeebaha qaar kood jooga ay ku xiran yihiin xeebaha koonfurta carbeed moqti oo midalan qatabaan iyo awsaan iyo ximyar oo koonfurta carbeed hoose ka jiraan yaa waxaa jira relation ay la leeyihiin xeebaha Soomaalida mararka qaar kood waa relation oo protection ah oo kale waay mararka qaar koodna waxa waay xidid privilege ah ba ka dhaxeeyo laakiin wax badi uu ninku ka hadlayo waxa waay halka furda ku taala foox baa laga dhoofiyaa ilkamarooda laga dhoofiyaa harag sabeel baa laga dhoofiyaa qolofta diinka laga dhoofiyaa hindiya laga yimaada maarat waxyaabaha noocaas ah kana marka badi marka uu qoraalkan sameynayo uma u qorin si taariikhi ah laakiin wuxuu u qoray dadka badmaaxyada oo ganacsiga ka shaqeynayo oo xiseenaya inay tagaan Afrikada bari waxyaabaha aaga laga helo inuu u fasiro si hadhow ayaga laftigoodu ay isugu habeeyaan tan kale oo maarata hadda qabiilka marka aan ka hadleyno waxaan arki doonaa qabiil Soomaali oo 4 jeer iyo 5 jeer abtirkiisu uu magacyo kale iyo meelo kale uu kala galay moqti marka mar walbana kaarkii saxa asaga uu markaas buu isticmaalaa laakiin hadda markaad fiiriso shirki carta 4.5 waxa la dhaalay sameeyay dadka hadda aan ka sheekeynayno marka waxay ku jiraan group bay ku jiraan moqti groupkaasi wax la qaybsadaan laakiin qarnigii 19aad bartamihiisi dadkii ajnabiga oo iimaanayay marka ay la sheekaysteen oo ay ku dhaheen yaatiin xageed gashaan tan idin sheegay
bay u sheegeen moqti inayna wuxuu waliba leeyahay asaga hawiyana ma aha dirna ma aha daaroodna ma aha moqti waxa way waxay galaan sayid abubakar bay galaan moqti sheekh weyn oo qoraa oo buugan hadda nasrul muuminiin qoreyna markaad beeshkiisa koobaad miyamasa kalabaad aad fiiriso waa asagu naftiisa ka hadlay markuu reerkiisu sheegaa nimanka wadaadadaana abtirku dhibaato kuma hayo moqti abtirku qoray dhag wuxuu gelinaa maaragtay haddii la heli karo nasrul muuminiin baa labaad qoranaysa waa la raadin maaragtay aad baad maasad waxaa jira niman dhalinyaro ah oo Birmingham nooga yimid marka ninkaa dhalinyarada fanaanada casuutaan jeclaan lahayn inaad mikrofoonka u dhiibtaan assalaamu calaykum anuu waxaan dul taagayaa mawduucaagii su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan waxaa tiri kelmadda soomaaliga markii ugu horeysay la maqlay waxay ku jirtay heestii boqorka loo tirinay markii soomaalida lasoo jebiyey futuuxul xabash oona ahayn buug laakiin carab ninka carabka ee yemeniga qoraalkiisii waqtiga uu joogay wuxuu qoray ku qoran qabiilada soomaaliga markay sii gelin haddaad waxaa sheegaysa markii lasoo jebiyey inaan soomaali la sheegiyo carabka la jooga imaam alqazina wuxuu qorayaa soomaalida qabiilada soomaalida sida hartida mareexaanka giriga burzuuqa oo weli maga soomaali u leeyahay wuu qorayaa markaa soomaaliga waxaa ka horreeyeyso ma aha ninkana qazi la joogay yaa ka horreeyey markii lasoo jebiyey mar okay taawadiga jawaabi talabaad su-aasha labaad waxa weeyaan qabiilka xarlada waxaa tiri soomaalida qabiiladii baa tirisay oo xarlada ku jirto way ku jirtaa haa buugana wuxuu dhigaa ninka qaziga la jooga imaam guri la jooga wuxuu ku leeyahay soomaalida oo la tirinaya daxlan ku qoran hebel bidix baa la joojiyey xarlada oo qolooyinkoodii iyaguna leh oo qolooyin badan leh midig baa la joojiyey marka way kala duwanaayeen siduu ninka ku sheegayo adna sidaa ku sheegaysana waa soomaali baa tiri wasalaamu calaykum waxyaabaha qaarkood mid waa in la qeexo waayo horta boqortooyadan hadaa waan sheegay weliba mogta kan waa qarnigii 16-aad waayaa futuuxul xabash marka uu qorayo waana buug waayaa tan heesta ana waa qarnigii 19-aad soo garan marka futuuxul xabash uu qoraalkiisa uu sameynayo si fiican haddaad kulligii buugga akhrido si qaab daran buu u qoran yahay oo ma laha jabtare iyo jabtare isku hoos yaalla iyo malay uu quban yahay moogta marka waxaa waaye qofkii sabar u yeesho oo damcay inuu si fiican u akhriyo mar xarale wuxuu ka dhigaa dad keligoodu taagan marna wuxuu ku daraa soomaali waxay ka mid ahayn qabaa'ilkii soomaaliga ahaa qabaa'ilka ugu xoog badan oo ugu badan marka mar si gaar ayuu iyaga uga hadlaa marna soomaalida qabaa'ilkeedu ku daraa marka si fiican markaad u eegto labada qaabba uu u hadlaa moogta marna wuxuu leeyahay dadka soomaalida ah sida hadda aan u tirinayay kana waa ka xarlo waan ka bilaabay baanay moogta waa xarlo waa geri waa harti waa jiiraan waa yabare waa bartire waa malasaay waa mareexaan waa barsuug waa gurgure waa masare waa hawiye waa magaadle moogta laakiin markaasi qoran yihiin professor sidaa ay qoran yihiin oo kala horreeya may anaad ani waan soo ururiyay mar afar buu qoraa mar saddex buu qori laakiin markaad buugga dhamayso inta qabiil qolaba waxaa waaye hadda mathalan meesha ugu weyn oo dagaalada xoogga leh ay ka dhaceen oo shimbiro kore oo kale xarlaha xoog leh moogta marka ayagaa fox la saaraa moogta sama garan mararka kaleeto ama qabiilka si gaargaar u qabaa'il waxaa jira raacidda inay dagaalka ay ka qayb galaan ayaa ahayd galabgalab moogta oo markii la adkaadana maxaa la isheeg imaanayay markii ay noqoto in la ishabeeyo dagaalka la galana aan gelayn hadda meesha uma fadhina waxaa inaan judgment ku sameyno laakiin marna xarlaha gaar buu uga hadlaa marna xarlaha wuxuu ku daraa dadka soomaalida moogta okay aad baad professor mahadsantahay waqtigoo inagu yar dartii qayb labaadina way inoo harsan tahay oo
khudbada iyo lecture-ka kamida marka waxaan jeclaan lahaa inaan su'aalaha soo gabagabeyno oo aan u gudubno qaybteedii labaad aad baad baahsan